aakhirka ugu dambeeyay waxaa la dhahay nabarkaan dalka wax lagaaga ma qaban karo dibadda allah kaaga sahlo wixii muslim islaam ilaahay iyo garabku sii kara laakiin waxba dalka lagaaga ma qaban karo kansarka naasaha gala waaye la dhahay daawadayaal telefishinka s m s somali t v waxa uu maanta guriga ay ka degan tahay dhibana leylow kusoo booqday magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya sidaad arkaysaan waa qof bukaan ah oo runtii la liita cudur daawadiisu ay tahay in la gato ay aada u adag tahay oo qaali ah aan soomaaliyana laga helaynin waxa ay maanta ay hortiina usoo fariisatay oo ay u dooneyso inaad caawisaanna wax kale ma aha ma ahan laylo qof looga bartay inay muuqaal soo hor istaagto oo ay dadka wax weydiisato laakiin xanuunka ayaa baday sidaas daraaddeed ayay waxay qudreyneysaa ama ay dooneysaa inaad ku caawisaan haddii heli karto dad idinka idin ka mid ah muxsiniin ah oo qeyrka jecel oo doonaya in caawinteeda ay qeyb ka noqdaan waxay dooneysaa in laga caawiyo daawo aada qaali u ah oo soomaaliyana aan laga helaynin hadday noqoto dowladdii federaalka soomaaliya qeybaha bulshada oo aada idinku ka mid tihiin waxay codsanaysaa in wax alla wixii aad ku caawin kartaan inaad ku caawisaan nambarkeeda waa midka shaashadda ku qoran dabcan qof kasta oo doonaya halkaas uu kala soo xiriiri karaa qofkii si gaar ah ula soo xiriiraya iyo midka si guudba u caawin karaya bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa leyla cismaan waa xanuunsanahay ilaah baa xanuun ka keena oo lagu xamdi naqaa marka isbitaallo badan aan soo maray soomaali suudaaneysa ugu dambeeyey isbitaal liibaana ugu dambeeyey kolle intaan soo maray waxay dhaheen waxba lagaagama qaban karo dalka soos oo hadda koor qalliin aan ku galay siyadkoon hadda qalliin ku galay soomaali suudaaneysoon baaris ku galay isbitaal madiinuun baaris ku galay kii ugu dambeeyey hadda sulub jeneraal ma la tiri karo ma la soo koobi karo aakhirkii ugu dambeeyey waxaa la dhahay dalka waxba lagaagama qaban karo ilaahay yaa kuu keenay ilaahayna ku xamdi naqa alxamdulilah rabbilcaalamiin waa qadar ilaahay keenay aakhirka ugu dambeeyey waxaa la dhahay nabarkaan dalka wax lagaaga ma qaban karo dibadda allah kaaga sahlo wixii muslim islaam ilaahay iyo garabku sii kara laakiin waxba dalka lagaagama qaban karo kansarka naasaha gala waaye la dhahay kansarkana dalka daawadiisu ma taallo marka waxaa la yidhi ilaahay meel kale kaa siiyo laakiin waxba laguma qaban karo dalka intaas aan soo maray marka alxamdulilah ilaahay caafimaadka waa keeni karaa afar midka ugu dambeeya waxaa la dhahay waa isbedela nabarkaada daawo waxaa jirtaa la yidhi oo ah maxay ahayd toon kiimiko oo loo isticmaalo kiimikadaasna dalka ma taasho kiimikadaas hadday ooli laheed daawadaad waa la heli lahay laakiin daawadaas dalka ma taasho haddaad heli karto ood awoodo hindiya iyo meelahaas waa laga heli karaa o dhaktarka ugu dambeeya hadda ima sheegin maya kii hadda ugu dambeeya ee dhahay ay sheegay oo dhahay nabarkaada wuu isbedelay kansar uu noqday kansarkaana dalka waxba loogama qaban karo jaris waaye mana la jari karo ayadoon daawadaas loo helin naasku iga yaalaa waa iga sawiri kartiin sawirkiisa waa la sawiri karaa waa weyn nabar muuqdo weyn waaye cabdiqani bashiir xuseen s m somali t v muqdisho waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waan dhowahay walaal dalabkayga miin soo gaaray aad iyo aada umahadsantihiin ii soo dhiiba inshaallah aada umahadsantihiin walaal thank you dariiqaan mari waayey roob ayay igu da'aaya daruusteedii la laabyo wax kastoo daninayso dalbo dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane dalabkaada dalabkaada cadayso xayaad waa ina deeqday wixii intaasi dheeree faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg com